Ruushka ayaa garaacayn badan magaalooyinka Ukraine isagoo oo weerarkaasi cirka ahaa u adeegsaday tiro badan oo gantaalo ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee babooyinka tuura. Weerarkaasi oo madaxweynaha Ukraine ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen ugu yaraan 4 qof halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ka badan 100 gantaal iyo tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay gantaalo ka soo rideen dhinacyada bari iyo waqooyi koonfur ee gobollada dhexe. Waxaana weerarkaasi lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee uu Ruushku ku qaaday Ukraine muddo toddobaadya. Ra'iisul wasaaraha Ukraine ayaa sheegay in ciidanka Ruushka ay 15 gobol oo ka tirsan Ukraine ku garaaceen gantaalo isugu jira kuwa diyaaradaha, daroniska, gantaalada, kruuska ee maraakiibta laga soo tuuro, kuwa guuxooda ka dheereeya iyo kuwa balaastiga. Meelaha la duqeeyay ayaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda oo ah Kiev. Duqa magaalada ayaa sheegay in duqeymaha ay carqaladeeyeen biyaha iyo korontada. Samiya Xasan Reg, wararka Laantaab Soomaaliga ee ZBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كو دياريسي اديق انترنتك اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين واقوشي وايشا بلك تيدا انتو سو قدلان ايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121